dhismaha waddada xiriirinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah loo soo gaarsiiyey daamirkii ugu dambeeyey u haray waddadaas, waxaana daamurka la dhigay afarta madax ee ka socota iminka shaqadu, oo kala ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala, iyo Barkadda Cali Xirsi. Aniga intii aanu safarka ku jirnay, waxay indhaha iyagu qabanayeen waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo gebagebo ku dhow, waxaana bartaa daamirka lagu rogayay ka hadlay injineerka guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka injineer Xuseen, iyo sayid injineerka guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Axmed Mahdi, madaxa gaadiidka Cabdi Waasac. Waxaa xusid mudan sanadadii ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey waxaa si habsami leh u socdaa dhismaha waddada oo iminka gebagebo ku dhow. Ilaahay baa maxal leh, in badan waxaanu sugaynay daamurka saaka noo yimiday oo tiradiisu ahayd 6,000 oo xabo. Iminka tiradan soo gaadhayna waa 4,840 xabo. Ilaahay baana maxal leh, wadadii ceer gaab iyada jigo rumowday waao, meeshii ugu dhimay ma jire. Insha allah wax weyn waxa lasugu daba qabanaya aba waa daamur. Daamurkaas uun baa soconaya, waxaanan ku rajaweynay sida ugu dhaqsaa badan leh inay inagu soo gabagabowdo bisha Julaay, oonu doonayno inaynu kusoo afjarno daamurkaas iyadoo ay ku jirto bishii Ramadaan. Waa inta badan shaqaalaha la fasaxo ahaantii waxa weeyaan runaantii waxa weeyaan mashruucu ceel gaabo oo 274 waa gebagabo. Goobta aynu joognaana waa Wardheer, oonu daamurku ku ragoyno yaanna qayb ka mid ah 4 qaybood baanyaan ku kala rabnay, oo ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala, iyo meesha la yidhaahdo Daabdheere. Waxa isugu keen hadhayba waa intaa iyo inaanu daamubaan ugu talagalnay inaan kusoo afjarno intaa ka dhiman mashruuca oo ah ayish birishyada iyo buundooyinka iyo waxa weeyaan 20 kilomitar oo aynu dhigno daamurkii. Qorshahaasi sanadka insha allah waxaan ku rajaweynaay inaanu maanta daamurka noo yimi oo aanu muddo sugaynay. Waddadii ceer gaabo 20 kilomitar baa harsan, 20 kilomitar daamurkeedu wuu maqnaa. Ilaa 2 bilood baanu sugaynay hadda. Waddadii inteeda kale waa noo final 20-ka, waxaan noo final ahayn 2 kilomitar. 20-ka kale waa noo final. Haddii Ilaahay yidhaahdo muddo dhow waanu soo gebagabeynaynaa. Waxaa taa sharaf iyo karaamo aan ugu mahad celinayna waliba madaxdayada ugu horreeya wasiirku uu ku xigo maareeyaha guud iyo madaxayaga mashruuca. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay shaqadana waanu dardargelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaanu nahay injineerada daamurka iminkana alxamdulillah wakaa yimid, rogitaankiisii bilownay insha allah bismillaahi kariim. Walow ay waddadiiba dhammaatay inteera gebagabadaana imikaanu israacinaynaa sida fiican loo soo tabaabulsheeyeyna. Waxaan nooga mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka mashruuca iyo madaxda dhammaan soo tabaabulshaysay. Waraan Maxamed Raan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.